كوميشنكا دورشوينكا سوماليلان ايا مانتا لكو مي لبدا شيغودون ا غلياشا بارلمانكا سوماليلان كولانكاسي او ورباينتو ديباچوكا اد ماركي وسودمادي ايا وها ورباينتا سي ودا جيرو غو بخييه غودوميو خيغانكا كواد ا غلاها وكيلدا سوماليلان iyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa warbaahinta wax ka waydiisay doorashada ay qabanayaan komishanka doorashooyinka Soomaaliland isla markaasina ay hadda u diyaarsan yihiin balse gudoomiyuhu su'aashaasi waxa uu kaga jawaabay oo uu xusay in ay sameeyaan la tashi isla markaasina ay qabanayaan doorashadii suurtagal ah saaka waxaanu anagoo gudida doorashada aanu u nimid kulan noocaada ah oo ah xog wareysi iyo wada tashi aan ugu nimid mudanayaasha labada gole ee golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka ee kulankii xog wareysigii alxamdulillaah si fiican noogu dhamaaday ee waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah wada shaqaynta naga dhaxeysa in ay halka ka sii socoto wixii warar ah iyo wixii muxuu ahaa tusaale ah iyo wixii wada shaqaynana sideedii hore aanu ugu wadnay mudanayaal aad iyo aad mahadsantiin shir waxa runtii sharaf noo ah saakin ina soo booqdeen xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka kulanka ku daarna kulan shaqo xog wareysi ah oo ku saabsan shaqadii kaar qaybinta cabashooyinkii ka jiray in mise kaar baa gobolada sida loo kala qaatay shaqada ay qabteen shaqooyinka u yaala si fiican baan suuq wareysanay wixii talooyin iyo tilmaamana waan gudbinay saaka war qabtaana qaranku wuxuu yagayaa inuu doorasho diyaar u noqdo doorasho la galo dalka doorasho u baahan yahay doorashada cid gaar ah ma leh qaran kale mas'uuliyadda waxa saarta guddiga doorashooyinka qaranka anaguna ka galo wakiil ahaan waxaan ku boorinay inay waajibaadka dastuuriga gutaan shaqadooda qabsadaan waxay nooga baahdaan la garab taaganahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin jaw fiican is afgarasho iyo wada shaqeyn baanu isugu nimi wixii talooyin aan oran karaynayna waanu isnidhi guddida doorashooyinka iskale tala soo saarayo golaha wakiiladu ma leh awoodda dastuuriga institution buu siiyey doorashada dalku gelayona iyagaa laga sugayaa anagaa laga sugimaayo واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها